dawladda Mareykanka ayaa ku guuleysatay in shan ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano UAV ay ka howlgeliso gudaha badda cas. Talis ka dhexe ee Mareykanka ayaa sheegay in hawshani ay tahay mid la doonayo in lagu ogaado khataraha ku soo wajahan Mareykanka ee badda cas kaga imaanaya iyo in laga hortago weerarada maraakiibta ganacsi lagu qaadayo. Diyaaradaha military aan duuliyaha lahayn ayaa la doonayaa inay ilaaliyaan xurriyadda socodka iyo in biyaha caalamiga laga dhigo kuwo ammaan u ah Mareykanka iyo xulafadiisa. Xogayaha difaaca ee Mareykanka ayaa dhawaan ku dhawaaqay howlgalkan caalamiga ah kaasoo looga hortagayo weerarada xuutiyiintu Yemen ay ka fuliyaan badda cas oo ah mid ka mid ah marinada badda ee inta badan loo isticmaalo gudbinta shixnadaha shidaalka. Arrinkan ayaa imaanaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay kooxda xuutiyiinta Yemen ay bartilmaameedsanayeen maraakiibta ku socdaalaya badda cas, gaar ahaan kuwa ay xuutiyiintu sheegeen inay xiriir la leeyihiin Israa'iil iyo Mareykanka. Sidoo kale xuutiyiintu waxay tilmaameen in weeraradan ay yihiin kuwa lagu taageerayo dadka reer Falastiin.